gacantay waxba ku jiro sariirtaas kama degi karo inaalee gidiimaana ma gadoomi karo isxaan u sameeyo kuwaas ajir iyo xasanaad allah idinka siiyo ani gacantay waxba ku jiro waxna ma haysta allah iga sareeyo cumriyaa ku jiraa ilaahaygi saan iyaalay aan ku dhaartay inaana been sheegayna allah iwu og rasuulaa iwu og ilmahanaad arkaysaan ma haystaan hooyiyo aabe sidoo kale ma haystaan meel ay uga gabaadsadaan qabowga iyo dhaxanta habeenka dhacaya sida naloo sheegay hooyadood waxa ay ku geeriyootay shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada muqdisho sidoo kale aabahood waxa uu ku dhintay deegaanka goobweyn xilli ay ku jireen barakac ayeydood oo ilmahan markaasi haatan gacanta ku haysa iyadu waxa ay saaran tahay sariir mana awoodo inay ilmaheeda iyo weliba ay reerka maarayso 19-kii Febraayo rabshadihii ka dhacay caasimadda waxay xanuun ku reebeen shacab badan haba u darnaadeene qoysaska danyarta ah oo dadkoodu dhexaadka u ahaa ay ku nafwaayeen caruurtan oo ka kooban 4 waa agoon iyo rajo horey ayaa aabahood ugu geeriyooday xanuunka shibunbiyoodka hooyadiina waxay ku nafweysay rabshadihii ka dhacay magaalada muqdisho 19-kii Febraayo waxayna hoos joogaan ayeydood oo horey gacan ugu hay jirtay hooyadood maadaama ay haatan sariir saaran tahay hooyadood oo lagu magacaabi jiray Faadumo ayaa xabad haleeshay iyadoo raadinaysa irsaaqada caruurta xilli ay banaanbaxu ka socday wadada Eriburka ee ka baxda lambar 4 hooyga ay ka deganaayeen duleedka caasimadda waxaa burburiyey roob kii ka da'ayay caasimadda waxayna haatan ku dul nool yihiin reero kale oo iyakuna aan ka tabarowreen adoo harsan waayey ma lagu soo hoyday waa dad qabaa daruufo kala duwan oo haddana isku dul nool waa si xaaladuun ayay binti Sheekh Maxamed oo caruurta ay ku hoos nool yihiin ayaa iyadu waxay la daala dhacaysaa xaalad caafimaad darro oo dalka wax looga qaban waayey waxayna iga sheekeynaysaa xaaladda qoyskeeda ay ku nool yihiin waxay gacan bini'aadnimo kaga baahan yihiin dadku waa la wax siiyey waxaa idinku salaamaa 194 qur-aanka cadadiisa walaalahay muslimiinta ahow waxaa idin sheegaa ilmahan agoon waa ilaahay ku ma darnaaday 4 waa Faadumo xasan cadow waxaa lagu dilay maalinta shaqaaqada banaanbixi ilaahay ku ma darnaaday nambar 4 iyo saydiida laba dhaxdooda xabadyaa ku dhacday maalintii dhansaa u wacay busnaa ii soo wacay gabadhaa meed waayo nambarkaa ma taqaan ahaanaa dhalyaayri meedkii alle keeni Faadumo xasan cadow waxaa lagu duugay isbitaal xabaala ku yaala calamanka ilmihii adoogooda wuxuu ku soo dhintay gabartan uurkeeda markay laheyd wuxuu ku soo dhintay meel la yiraahdo goobweyn caloolashumana dili habar iyo odi male walaalahay muslimiinta ahow diinta islaamka yaqaanaano muslimiinta ahow anina naf dhabarka abarka ahay kaadada iga socoto baa waxaa iga bixiyo haya kateetar qof masaakiin oo xoog lehenaana walaalahay waxaa rabaa inaa ii kaalmaysaan guriga aan joogna anaga malihi maalintii roobka xoog la badaayay cunugan waxyeelada ku dhacday waxa waaye roobkii darbadiisi guriga hadda aan joogna waxaa iskale wiil Maxamed Xuseen la yiraahdo wiilkaasaa noogu caawiyey walaalahe waxaa idinka cusaa inaa noo kaalmaysiin yatiin waaye xidaa noog lehen waaye gacantay waxba ku jiro sariirtaas kama degi karo inaalee gidiimaana ma gadoomi karo isxaan u sameeyo kuwaas ajir iyo xasanaad allah idinka siiyo meel madax loo geliyo oo lagu hooyo walaalahay muslimiinta ahow u dhisa ani gacantay waxba ku jiro waxna ma haysta allah iga sareeyo cumriyaa ku jiraa ilaahaygi saan iyaalay aan ku dhaartay inaana been sheegayna allah iwu og rasuulaa iwu og tawxiidka iwu og walaalahayo nambarkeega waxa waaye 53 58 58 nambarkeega saas waaye qoyskan dhibanaha waxa ay ku nool yihiin deegaanka baydhabo yaray ee duleedka magaalada muqdisho فرتون محمود احمد شبل تي في مقدشو بريمير وولت وابليكيشن عصوب او كوكاني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا
waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaan gelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha wax barashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo mastercard kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store ka ama app store ka premier